ta Salah Firmino Mane waa lagu dhaafay Naby Keita la saaray shaqeer lagu soo daray laba gool u dhaliyay kuna saaxiibtinimo waa kii hore saaxiibtinimo ahaa ee goolka dhabalka ahaa laakiin goolkii shalay Shadran Shaqeer ee labada gool uu Liverpool u dhaliyay wuxuu ka saaciday Liverpool inay culayskii iska dajiyaan subscribe sar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay ku soo gaaraan warar xiiso leh sheekooyin fanni ah iyo waliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta ku tixna mar walba oo saac maalin wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan ee ku xiran barta ciyaaraha halkani waa barta ciyaaraha waxaan idin soo gudbin doonaa maanta wixii ka dambeeyay muuqaalo xiiso badan oo ku saabsan kubadda cagta waxyaabihii ugu dambeeyay ee ciyaaraha guud ahaan ku saabsan sheekooyin la xiriira tartamada shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda yurub tartamada kale ee maxalliga ee laga ciyaaro kubadda cagta xaqiiqooyin iyo warar isdhexgal ah oo ku saabsan sportiska fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelkan barta ciyaaraha aad laay garayso si la mida sheer garay lana wadaag asxaabtaada haddii ay balwadaadu tahay kubadda cagta fadlan waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuu soo gudbiyo sheekooyin dhexalgala iyo warar xiiso leh oo ku saabsan sportiska maanta waa wada casaan waxaan ka hadli doonaa wax ku saabsan kulankii casaanka ahaa ee ka dhacay garoonka anfiel ee magaalada liverpool una dhexeeyey kooxaha kale ah liverpool iyo manchester united kama hadli doono mana qiyaasi doono awoodda labada kooxood iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan isbedbedelada ay sameeyeen tobabarayaasha xilli ciyaareedyadii hore iyo hadda balse waxaan dareemaynaa in liverpool ay xilli ciyaareedkan doonayso inay horyaalka premier league ay kala dhex baxdo kooxaha waaweyn ee iyada kula loolamaya klopp sidoo u wajahay jose mourinho iyo manchester united waxay ahayd kulan si loo saadaalinayay marka la fiiriyo falsafadda labada tobabare oo keliya sababtoo ah ciyaartooyda labada dhinac iskuma dhigmaan marxaladda la joogo kuwa liverpool haysato iyo kuwa manchester united ay haysato balse waxaa jira farqi kala duwanaansho ah marka uu manchester united hogaamiyaheeda ama jose mourinho uu wajahayo kooxda liverpool inuu ciyaaro shax gaar ah oo loo yaqaano shaxda baska qaabka uu ku soo galay kulankii shalay ama xalay ka dhacay garoonka anfieldna wuxuu ahaa qaab mourinho kooxaha waaweyn uu ku wajaho tusaaloo kale saddex difaac laba weerarka iyo difaacyada ka qayb qaata laba qad dhexe oo joojiyaal ah matic iyo hareera halku basameeyo jesse lingard loo adeegsaday iyo lukaku iyo rashford aada u fiicnaad laakiin sanad walba suuragal ma aha in koox aad ku wajahdo hal qaab isla ciyaartooydii isla shaxdii haddii saddexdii sano ama labadii sane ugu dambeysay ay kuu suuragashay in liverpool aad kaga adkaato shaxdaasi ama aad bareejo kaga hesho suuragal ma aha mar kale inay soo laabato inay middaasi dhacdo waa uu diiday tababaraha reer jarmalka ee johan klopp oo awood u sheegtay hogaamiyaha u dhashay waddanka portugal ee jose mario da santos mourinho mourinho qudhiis waa uu dadaalay ilaa iyo hadda mourinho wuxuu muujinayaa inuu u baahan yahay ciyaaryahano ku habboon garoonka old trafford iyo shaxdiisaba ma haystuu yiri ciyaaryahano sida wijnaldum andre robertson fabinho sadio mane naby keita oo kale u awood badan ma haystuu yiri ciyaaryahan sida andre robertson oo kale u orod badan mana haystuu dhahay ciyaaryahan sida roberto firmino oo kale kubadaha u dila una sameeya waa tobabare bogba mata martial keedka geliyey valenciana ku sii daray kusoo bilaabay hareera diego dalo darmian raba inuu ka badiyo liverpool cajiib casaanka kooxda wadatay ee redis iyo kooxda la baxday shahaadiinta cascas ee redivalis ciyaartoodii 3-1 ayay ku dhammaatay jawaabta ugu horeysana waxaa u jawaabay liverpool xidiga la yidhaahdo jesse lingard kubadu si fiican usoo farshaxameeyey fabinho waxaa gool u bedelay ciyaaryahan sadio mane oo soo gabagabeeyey abaarta msf ka haysatay manchester msf waxaa la yidhaahdaa mane firmino iyo salax
جول كمدة لمانشستر يونايتد لكن حد قال إيرادو ساديو مانع يا شلي دليلي وحنا كبدا استكشفي فابينهو سلم إذا جاز لينجارد أنت بريجي هل هل قيبت هروا لوكان نستي والله صول لابتي ليفربول صد دوفانتيو كلي مركل أوير تي كحب كبدا عقد مانشستر يونايتد وحنا لا أركاي مانشستر يارتوي دو باكين قال إيرادو بس لكتي فلان هدي لوجو صدره والله صار يديق دالد نوح أمل ساحريرا ماتج فلاني إنا يدحضوا في الجيران عجيب واتو برا يابلة أتون كعصر يا لقاريس بدل على السماعي أفر سدح سدح غوارديولا موريسيو ساري كلوب واصلة هذا استعمالان لكن سإن بصلة دكتوا على قصة تجي حلق يفرنا معها عصر يا كوبادا عكتر مارك رير مانشستر مورينو كتشتا حياباك لا الله يابك لو حيا هيد إن شر شغيري وليفربول حل عيارات كان دي قد حدا إذا كلاسوا بحدي ما دام استوك سقو هذه سو عشتين أدري رب الصنو هورسيتي لقى كنا هنا يا حاين عيارته إذا ليفربول يحل عيارات كان كده ليس صوبته شقير حد قال إيرادو وحسمي بدل وين وعيارته صالح فرمين أماني والقدر عفي نابي كيت على ساري شقير على وصدري لا بقولوا لي كنا صاحب تنموها كيف هر صاحب تنموها جول كدبل كها لكن جول كي شلي شدر الشقيري اللي بدأ جول وليفربول ودلي يروح وكسر ليفربول هنا علاسكي إسكندجيان رجعنا إيجليان إن قيابته رأي هريال كي أمبيتن كده ما يسنكران قيابت اللبعات يروح إيمان دونه ووجه عصب يوصله كلا ترتن عصب أو لو جبها هي هاي إن اللي بدأ توبرة يكح ذا بيكو حساب تمام وحبذنا على جبرت عيار تاس وحبذنا على قديم إنجليج وقاميا ورا شو ودن كبرتغال جوزي مورينهو أو كهلا يكونن كوحو شيء إنه سن هيسن عيار تويد عن حد صو شيء أو كجرا فابينهو لكن مورينهو حاله دليل يا إن بوجبا وكيد جليو وهو ليزيو بنوني مع عياري كرا ومرشيال كيد جليو وراشفا وكسو باللعبه وكيد جليو عياريان كيس مهم كجوان ماتا إنت هصورن وارجوه استا مورينهو اسمولين كسو كدا معنا هذا ندي جاي مرحلة ده وكجرا سنة كان معها مرحلة lagu qiimeyn karo inuu yahay goolhayaha ugu fiican ee kubada cagta ee Premier League soo maray sanadkan sababtoo ah waxaa laga dhaliyay 29 gool oo kaliya Premier League halka xil ciyaareedkii hore laga dhaliyay 28 gool oo kaliya 38 kulan oo horyaalka Premier League la ciyaaray bal adigu qiyaas goolhayaha heesta Golovska ee difaacanaya way xilligan keenay goolashaasi farax badan leen laga dhaliyo maxaa ka qaldan Manchester United Mourinho si maamulka kooxda iyo taageerayaasha ay ula dagaalsan yahay si marka loo fiiriyo wuxuu muujinayaa inuu u baahan yahay isbeddel inuu sameeyo oo bisha January la yiraahdo bal kooxdan way xun tahay inkaar Allah kugu riday orod suuqa galay ciyaarahaana soo qaado United hadana Mourinho ma burin karaan sababtoo ah heshiiska bisha January ina soo dhaafnay ayaa xadidaya taageerayaasha aan dhahay maamulka sare ee Manchester hadii ay ka buriyaan kooxdana laba sanadood oo lacagtoodu qaadan doono oo si bilaash ah marka la fiiriyo heshiiska uu saxiixay toobare Jose Mourinho marka waxa haboon in Mourinho uu muhiimada siiyo kaliya natiijooyinka kulamada soo socda inkastoo Manchester ay dadaashay oo kulamo waaweyn sida Chelsea Arsenal ay heshay natiijooyin fiican oo bareeja ah haddana Man City waxay kala kulantay iyo Liverpool waxay kala kulantay iyo Tottenham waxay kala kulantay ma ahan wax maanka ay galaya ويران مالها سدح جول يقول سدح جول يقول هاللوقات كذي ما سيت وانو جانو حي كردكتي وانو جانتو تناو حي كردي أو لوكاس مورا إيوه دار حسوسته ليفربول نشلي إيه ليفربول نك هذا مرك كلوب شلي واو دلالي شحد يسوا أو صحي أرنال واك مغنا غوميسا مغنا ميلنر مغنا ماتيبا مغنا سيديو إتاي هذا ليفربول كلوب وحو قد كيسي دح كوسو باللاوي دجالي هنو فابين هنا بكيت وينالدو waa saddex ciyaar yahanno oo aan u dhigmin ciyaartoyda kale ee garoonka ku jirtay Henderson keda la galiyay sababtoo ah jiljilay xisaab badan Fabinho oo kale oo shaaftada waxaas ku qaban kara iyo Naby Keita orod iyo awood isticmaala iyo Wijnaldum oo garoonka meel uu joogi meel uu san kale ogeyn ayuu kale keensaday Salah Mane Firmino Van Dijk bannaanku yaala Alisson Becker xogaa Golovska ka xumaashay waa ka fakatay kubadii dhac waa laga dhaliyay marka muhiimadu waxay tahay in Klopp uu hadda heesto shax dhameystiran marka laga reebo inaan la heli doonin bedelka Van Dijk hadii uu dhaawacmo
inaa la heli doonin bedelka Alisson Becker hadii uu dhaawacmo. Labadaas mooye inta kale Klopp waa u maareyn karaa. Weerarkiisa Sturridge fadhiya Adam Lallana waa madaalo hore oo Rigi oo aragtay Marseille derby marka Manchester iyo Liverpool farqigaas u dhaxeeyay. Liverpool hadda marka horyaalka Ingiriiska saameynteedi banaanka taala. Klopp 26 kulan ayuu horyaalka Ingiriiska wajahay kooxo waaweyn inta buu uu ka badiyay. Liverpool Manchester markii ugu horeysay ka badisay tan iyo Steven Gerrard Luis Suarez Sturridge Alan Mioregan hadda keedka fadhiye Henderson Mamadou Sakho Sturridge Sterling xilligaas ugu dambeeyay Liverpool Manchester bas waa kulan hadda xusuusato 2013-2014 uu Steven Gerrard laba rigoor ka dhaliyay Manchester Suarezna gool ka dhaliyay saddex iyo ciyaartii ku dhamaaneysay ee Vidic Rosa qaadanayay hadda xusuusato ciyaartaas ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool kulan horyaalka Premier League ka tirsan inay ka badiso Manchester waaga David Moyes oo gaaminay Van Gaal loo dhiibay ka badin waayeen Mourinho loo dhiibay laba sano ay ka badin waayeen sanadkii saddexaad ay garaaceen waxa barbar socday kulan Europe League ka tirsanaa oo Klopp oo Manchester reebay markiisana ka qaaday Seville kulankaasi Klopp uu fiicnaa marna League Cup ku tagay marna wuxuu tagay Europa League finaalkiisa waxayna ahayd sanadkii ugu horeeyay Liverpool loo dhiibay hogaamiyaha tababaraha u dhashay waddanka Portugal waa dhahe Jarmalka Johan Klopp hadda Liverpool laba kulan ayaa kaga harsan inta Christmas Day loo yaqaano laakiin January Man City Arsenal ay la dheeli doontaa inta December dhamaadkeeda iyo January Man City Arsenal hadday ka gudubto hadana horyaalka fagata Liverpool waxay doonaysaa inay hoggaanka haysato hal dhibcood ay Man City ka sareeyaan kaliya waxay ilaashan doonaan kulamada ay ciyaari doonaan saadaash macada Liverpool waxay muujisay awooddeeda banaanka qaar ka mid ah ciyaartoydeeda muhiimkan waxay muujiyeen in kooxdan iyagu ay ku tiirsan tahay falanqeyntii muhiimka ahayd ee kulankii casaankana barta ciyaaraha ayaad kala socoteen Jamoni ayaa idin falanqeynaya idinku waa daawanayseen hadii sheekooyin kubadda cagta ku saabsan iyo warar kale oo la xiriira sportskana ku soo qora commentiga Instagramkaasina ku soo dira wixii muuqaalo iyo sheekooyin warbixin la xiriira dhanka ciyaaraha waa la wadaagi doonaa asxaabteena ku tixan barta ciyaaraha aad baad u mahadsantihiin reer Manchester United ay bisha January iyo isku soo noqod wanaagsan iyo idinkoo suuqa galay Liverpool casaanka ayaa maanta u shidan magaalada nabadiina.